anigu waxaan aaminsanahay beesha caalamku dowladda kenya cilaaqaadkii aan kala goosanay ciidankeeda amisom ha nagala baxo dowladda kenya cilaaqaadkayna wuu xumaaday ciidamadeeda jooga oo amisoma ciidan kastoo lagu bedeli karo ha lagu bedelo annaga wixii maanta ka bilaabmo maalintay dowladda ayna ka saartay dalka askari kiyatia haddii mushaarac ay ku siiyaan amisom dalkayna gudihiisa asxanta dhihii mahayno beesha caalamka ha naga saaraano si sharci ah ayaan u xusanaynaa in ciidamada kenya ay naga baxaan